ga deeya qarka usaaradagaal buuxa aado kadib markii ay ral mar kaleay duqeysayilamarkaanay ku dartay gobaaraafaradadaairnlmagalaaubne araso kadiga in bunkacolaad u yeedhay rasaaraha isral ayaa dib u cararay saacda ka hor sidoo kalena waxaa la sheegay in diyaaradiisu ay daqiiqad kasta cagadhigan doonto magaalada talaabiib wararka ugu damey ayaa sidoo kalehee taliska ciidanka qalabka side kacaanka ilaalada wadaadada aee dalkaasuran isugu yeeay hogaamiyahooda loo yaqaano ayatull cali khamni kaasoo dondoon imarkaan door bidaya in haatan uu faro awaamiir dhinaca dagaalka yadoo irna ku tilmaanta in ciyaarta dinacadagaahaabadesay marrsodaaaamijee warwarand maqlidoontaan subaxnimadamaanta wararkii ugu dameeyey ee ka dhacya bariga dhexe bariga dhexe xaaladiis waxay u eegtaay in maraadamasa karkaarka wadaaratay kadib markii israil ay duqayn aadubana xalay ku qaaday agaga dhinaca koonfureed ee xaafada daaciya halkaasoo <muchas> la aaminsan yahay inay ku baabiisay dad aadu trabeela sidoo kalena alailxguri ku dumiysay israiil ayaa goorsii horaysay sheegatay islamarkaana ku tilmaantay inay bartameedka u ahaa hogaamiyaha ururka xisbulla hh xaana saraakiiha srailiyiinta ayaa sheegay in amarka uu soo bixiyey netanyahu uu markaasi ku sugnaa magaalda new york ee dalka maraykanka kadibna markii weerarka uu dhacay waxaa lagu ekeeyey dhowr guri oo kale uu ku jirto safaaradda iiraan ee dhinaca koonfureed isa magaalada ku taala taaso bunka colaadda yeerisay aqalka cad iyo kan gashaandhigadamarylabadii yeeday wasiirka gasaiga dalka maryknka lord atonayaasheegay in maraykanku gebi ahaanba uusan waxba ka ogeyn madaxweynha dalka marykankaayaasheegay inaa weerarka ka dhacay magaalada bairuut isaga aan waxbao laga ogeysiin goors arsaaraaiilka tirsadmaraysheegay inay la dudsanyihiin carana ka qaadeen kadib markii israil ay magacdisay dalka mareykanka kolkii maraykanku uu saxaafada dunidoo dhan u qeybiy war sheegaya in koob iyo abaatan maalmoodo xabajoojia lasku raacay isagoo kasoo dhoofayay magaalada dalawere ee dalka maraykanka uu dugan yahay ayuu wuxuu sheegay inay weli ay warka ururinayaan xogta ayaanu ururinaya ayuu yidhi saaka goor sii horreysay waxaana uu sheegay inuusan ilaaya haddeerta maraykankuusan qayb ka ahayn wuxuu gu yaedhay ficilka i d f waxaana weli raadienaa warka xogta oo dhan markaas ayaan wax ka dhihi daana ayuu u sheegay kadib markii weriya la tiigsaday su-aash tan ayaa u eeg in dalka maraykanka gabi ahaanba siyaasadii dhinaca hogaaminta ee caalamka geeska lagu feeray waxaanala sheegay in saraakiil ka tirsan dalka mareykanka ay ku tilmaameen ina marba marka ka dameysa saaxada mareykanka uu kasii baxayo maadaama israa-iil oo ayagu ay gacanta ku hayaan hubka iyo saanada rasaasta ay ku dagaalanto agabka iyo radaarada dhaqaalaa lafteeda intaba ay siiyaan quudiyaan una qareemaan inay gbidhabareeditaniwdhiraaxo aada yo aad u weyn sida dadka qaarkood ay qabaan islamarkaana waaalagu tilmaamay ina mid aadyo aad u ballaaban taay goorsii horeysana wariyaasha qaarkoode dalka marknk ayaasheegay inay awoodoodana isugu geeyen meesha uu ku noolyahay xasan nasrla adi noolyahay mid kamid wariyaasha t v-ga c nn aywa sheega inla hadlay qaarkami dadk amarka biximarnoqweerr lagu qaaday waxana sheegeen inaygebiabayrdeen weli warkama hubno iran weerara qaday safaraddwatimabdga sbadsay ylawadankaas ugu sareyl cliaa ay isgu yeeay golihiisaaniga qarankujira sarakiicd aaaidyo ragga kal maraamirsidadedegqaayidnaloo yaqaano jaanfudayaasha waxaana sheegay inuu faray inay isku diyaariyaan wadanka in dagaal loo jeheeyo dowladda ibran haatan waxay u eeg tahay inay ka jawaabayso khudbadii netanyahu u saacda ka hor intuusan kasoo cararin magaalada new york uu ka jeediyey halkaas uu ku goodiyey inuu baabii doono waxauugu yeedhay nidaamka caasiga ee ka jira jahraan isagoo dhinaca kalena wadamada carabta iyo wadamada carbeed oo dhan dhegta ugu riday in meel kasta oo bariga dhaxa ah ay cagta mari karaan ciidankiisu netanyahu ayaa quursaday wadamada carbeed iyo shacabkoodaa wuxuuna sheegay in mees isral ya doonto kuna aragto inkhatarteo listditgidoona anaguma nihin ayuiuwo nabada goboka diida wweer u joog wsgngu xeean meel kasto gu doonno waka qaad talaabo hadalkan ayaa loo arkaa kii ugu adkaa ugu foosha xuma edegaa qaar carabt miloogu rido iyadoo diganmi ugu baladad iyo weliba xaqiraad bahdil lisugu daray carabta maanta no ayadoo xataa ra-isal wasaaraha maamulkasi dalka lubnaan natiimakhati uu si aad iyo aada u liidata ga baryootamay oga tuugtamay golaha qaramada midoobay meel afaafka dhismaha uu ka degan yahay halkaas oo dunida weydiistay ina waddankiisa ay ka celiyaan israiil laakiinse dadka qaarkood ayaa ugu qorayay barta commitska adugu marka u horeysa dagaalan oo ciidankaaga aad haysatid u sheegay in ay dagaalka galaan oo dalka difaacaan markaa kadibna cid kale bari oo tugso tani waxay ka dhigan tahay sida wadamada carabeed bahdilka loo geystay ay ka lamid tahay in qaar ka mid a hogaamiyaashiio dadkoodii iyo carruuroodii la laynayo ay tugsanayaan dunida ayaa aadyaad waxay loo yaaban yihiin bariga dhexe ku dhaqanin waxa ku dhacay hogaamiyaasha ururka loo yaqaano xuutiyiinta ayaa dhinacooda iyagun waxaay ku dhawaaqeen inay weerar ku qaadeen markab maraykank leeyaayygunaaka dameeyeen weerar lagu burburiye goorsii horeysay mid kamida maraakiibta dalka marykanka oo mushaaxayay badacas kooxda ayaa sheegtay inay difaacayan waxa ugu yeeeen danaha dalalka carbeed ee laga tegay waxana ku tilmaameen in ay tahay mas-uuliyad carbeed oo saaran iyo mid caalam islaama <replikad> yaj ya rilyaysar afayeenka kooxda ayaa ku tilmaamay in weerark ahaa mid lagu faataxaystay aydadeen maalintii jimcaa hayd gorsii gaaban iyagoo ku tilmaamay inay ku rideen waay gu yeeen yonooca ee arasaleh yagoo la egta sidoo kala r caawinysa wa sheegay ina hoosta ka xariiqi doonaan haatan inay isticmaali doonaan agabka tan ayaa soo baxday kadib mark la sheegay dhowaan i dowlada r ay bixisay qaar kamid a gantaalaha loo yaqaano uwaid maraakiibta dhinaca kanada kooxda ayaa goor sii horeysay rushaysay magaalooyinka ashklon iyo magaalada talafiig intua waxa u ekaayeen inay sida roobka kaga dhigtay gantaalo iyo agabyo waaweyn iiraan haatan waxay sheegaysaa in ciyaarta dhinaca gobolka oo dhan ay isbadishay ayna ka dhiganta yiradeen xaaladu mid mar mara ka damaysaa wejiga doonto yeela karta qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka marynk ayaasheegay ina isku deeyaan inay dagaalka gacmaha ka qabtaan dhinacyada gaar ahaan iiraan iyo israiil oo marka ugu damaysa haday isku dhacaan ay xaaladu noqon doonto mid markaa marba marka dameysa wejiyo hor leh yeelata goorsii wareysa ayaa iiraan waay waxay dalbatay in qaramada madoobay ay jabtarkeedeg lix iyo tobnaad inay jabtarkeeda todobaad ays ansixiso iyagoo sheegay in jabtarka todobaad ee qaramada jabtrn loo yaqaano sida ugu daqsaabadan loo soo saaro kaasoo dhigaya in la badbaadiyo wadamada sidoo kalea gacanta laga qabto qodobada wadmada marka y soo dilaan safiirka dalkaasika adl golaha amaanka qaramada midoobeayaa ku tilmaamay hdi ay dowladuhu diidaan in jabtrn lagu ansixiyo iralsi looga hortago cutubkaas oo dhiga inwrx u duulowajibwadared saarantahay wadamada xortaa inay ka hortagaan ay muujinayso sida dalalka reer galbeedka iyo dunida inteeda kale aysan gebi ahaanba u noqon doonin qaramada midooey mid shaqeynaysa hase yeeshee natanyahu ayaa goorsii horreysay qaramada midoobe ku tilmaamay wuxuu ugu yeedhay tuul ama agab ay isticmaalaan ayuu yihi kooxaa argixisada ah isago isagu dhankiisa kaba cawday xogayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka antony plinkin ayaa sheegay in dalka maraykanku isku deeyey inuu kala cadeeyo islamarkaana uu xaqiijiyo ayay yidhaahdeen waxay ugu yaadheen dhinac abdulmasiyad ururka xisbullahi ayaa dhinaca kaladha magaalada loo yaqaano safat waxay la dhaceen gantaalo taaso ah waqooyiga israeil sida ay wararku sheegayan gantaalo aadu ba-an ayaa lagu garaacay agagaasi ururka xibulla ayaa sidoo kalea waxay weerar ku qaadeen xarun aad u ballaaran oo ku taala aagaas <muchas> waaxda loo yaqaano gargaarka degdega ee magan david adom ayaa goorsii os wa sheegeein kusii socdaan kadib markiiay booliisku a kusoo wargeliyeen in agagaasiay gantaalo tre kusoo dhaceen xibull ayaa dhinacalewrut soo saarta waaseegtayinasa xabada jooji doonin ilamarkaan xataa xabadjoojin aysala qaadadoonin isra inta la joojinayo dagaalka iyo xabada baan ee kasoconasa ay magaalada kasa waxayna sheegeen in hadeer uku xianyaay masiirkooda oo dhan waayugu yeehensida a noqoto n falatinii kutimaaameiaadaraeehiilk uusan kasoo sokodhicin waxay ugu yeeeen in dagaalka iyo talaabada ay u galeenbaintaas ahayd weerrada cusub ee israaiil lagu qaaday gudaheda gaar aa magaalaa safa awa igakooxweli aysan joojin weriyo werelikaku hso a higalyii mid kale oo jawaaba culus siinaysa nidaamka saanuuniyadda si kastaba ha noqotee dagaalka aadka ubangwere iyo weeri celiska wuxuu u egeyay mid sii darsanaya israiil dhinaca kale waxay sheegtay in weeraro hor leh ay ku qaaday subaxnimada islamarkaan ay mirtay xalay oo dhana ay miraysay garaacaysana goobo ka mida magaalada bayruud waxay ku tilmaatay in weeraradaasi ay ahaayeen jawaab celin weeraradii ugu dameeye la qaaday dhinaca kalena madaxweynaha dalka maraykanka ayaa waxaa u egyahay nin aan waxba ogeyn sida dadka qaarkood ay ku tilmaameen kadib markii uu sheegay kana gamaangaabsaday xogta uu helaya inay tahay mid aada ugu yar waxaana lagu tilmaamay inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee ka tirsan maraykanka ee yidhaahda xogta ayaa aada igu yar hadeerta xog uma hayo dadkii wareysanaya iyadoo maraykanku laoajruu ogaa jiray wararka inta ka horeysa ururka xamaas ayaa iyaguna goorsii wars ku tilmaamay weerar fuleynimo a weerrada mr marka ugu dameeya ka dhankaa ayy dhahdeen deegaanada iyo guryaha waaweyne la degan yahy waxa nidaamka saanoniyada ee bahalnimada weeraradawada gardarooyina uu noqon doono un mid dadka reer lumland ku miday walaalaha ah inay istifaacaan iyagoo sheegay inay gaba ahaanba yaqaanaan sida loogu adkaysto ayy dadeen dhibaatooyinka noocano kala reer lumland ugu dabeyna ee guusha ayg ay heli doonan kastaba ha noqotee weerarkan xasan nasrallah ee ugu dambeeyay ayaa wuxuudiraya fariin aad u weyn haddii xasan nasrllah uu ku geeriyooda weerarkaasna waxay noqonaysaa in xisbullah garabka ay dhigtay balse aysan burburin